wararka aan ka helayna dalka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya oo labaduba ka wada hadlay ayaa sheegaya in heshiisyo badan oo horay u dhexmaray labada dowladood ay dowladda Kenya ka baxday, isla markaasina heshiisyadaasi ay sidaasi ku wada bureen. Heshiisyadan oo la sheegayo in ay ahaayeen kuwo tiro badan oo dhinacyo kala duwan ahaa ayay dowladda Kenya ka baxday, waxaana maanta soo baxaya in diyaaradihii ka iman jiray magaalada Muqdisho ee si toosa ugu soo degi jiray magaalada caasimada ahee Nairobi loo leexiyey dhinaca magaalada Wajeer oo horaan ay ka degi jireen ayna dhib fara badan kala kulmi jireen rakaabka ka imaada dhinaca Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2017 ayaa magaalada Nairobi waxaa ku heshiiyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii madaxweyne Farmaajo uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa xilligaasi ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, iyagoona ku heshiiyey sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, duulimaadka, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, socdaalka iyo caafimaadka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee heshiisyadaasi laga xusi karo ayaa waxaa ka mid ah in muddo 2 toddobaad gudahood ay bilowdeen duulimaadyada tooska ee Soomaaliya iyo Kenya, ahna Muqdisho to Nairobi, iyada oo halkaasi lagu joojiyey diyaaradihii ka imanayay Soomaaliya ee soo mari jiray magaalada Wajeer, isla markaana si toosa uga soo degayay magaalada caasimada Kenya ee Nairobi. Shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida ayaa sheegay in maanta ay dib u bilaabeen diyaaradaha ka taga Soomaaliya in ay ku sii hakadaan garoonka magaalada Wajeer ka hor inta aanay ka soo degin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Diyaaradaha ka tagaya Muqdisho ayaa si toosa uga soo degayay labadii sano ee lasoo dhaafay garoonka Jomo Kenyatta kadib markii labada madaxweyne ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah sanadkii 2017. Arrintan oo aan la garanayn waxa sababi ayaa waxaa saxaafadda u xaqiijiyay urur ay ku mideysan yihiin shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya ka jira. Arrintaas way jirtaa, maanta ayay bilaabatay shalay galab waqti dambe ayaa lasoo gaarsiiyey hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, maantana Wajeer ayaa la marayaa. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya Xasan Xaashi. Xasan ayaa sidoo kale sheegay in warkan lasoo gaarsiiyey xalay waqti habeennimo ah, ayna ku khasban yihiin in ay u hoggaansamaan amarkaasi ka imaaday dalka Kenya. Dhammaan diyaaradaha rayidka ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in lagu amray arrinkan. Ma garan karno sababta ka dambaysa arrintan, dabcan waa mid dano ay ka leedahay dowladda Kenya, waa arrin ay ujeeddo ka dambayso, ayuu intaasi raaciyey. Saameynta ka dhalan karta arrintan ayay shirkadaha Soomaalidu ku sheegeen in shidaal, waqti iyo dhaqaale badan uu kaga lumayo haddii diyaaradaha Soomaaliya ay maraan magaalada Wajeer, isla markaasina uu kharash badan ku kici doono. Hirgelinta duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho ayuu sheegay in dhib badan laga soo maray, oo ay ka mid tahay in la xaqiijiyey amniga garoonka Muqdisho. Waxyaabaha kale ee ay ku heshiiyeen labada dal markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo furo xuduudda labada waddan, arrinkaas oo ilaa iyo iminka aysan waxba ka hirgelin. Tusaale ahaan, magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya oo ay xad wadaagaan beled xaawo, ayaa dadka deegaanka oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in xuduudda ay weli xiran tahay, ayna kasii dartay markii magaalada Mandera laga aftuubay dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba oo ka howlgalayay isbitaalka guud ee magaalada Mandera. Rajadii laga qabay in dib loo furo xadka ayaa u muuqataa mid mugdi sii gelinaysa shacabka labada dhinac ee ay arrintaasi khusayso, ayaana isweydiinaya halkii uu ku dambeeyey heshiiskii madaxda labada waddan ay ugu gogol xaadayeen in arrintaasi la hirgelin doono. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo loo yaqaano Cabaas, oo ah saxafi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa sidoo kale saxaafadda isaga oo u warramaya fikirkiisa ku aadan sababaha hortaagan in ugu dambeyn xadka la furo, ayaa waxa uu ku sheegay caqabada ugu weyn ee aan suurta gelinayn in la furo xuduudda waa amni darrada dowladda Kenya. Mar walba waxay caqabad kala kulantaa dhibka uga imaada xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo ay ku xiran yihiin waxyaabo fara badan, marka waa shay mustaxiila in lagu degdego. Oo iyada oo ciladaasi ay jirto, xadkii labada waddan la isu furo waayo waxaa iska muuqataa in amni darrada ay kasii xumaan karto sidii hore, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay baahi
baahida loo qabo in dhinac Soomaaliya laga helo gacan ka caawin karta furitaanka iyo weliba amniga. Hawshu waxay sahlanaan lahayd haddii dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidan xoog leh oo ammaanka ka xaqiijiya dhinaca Soomaaliya si looga warqabo cidda soo gudbaysa xadka labada waddan. Laakiin mar haddii xaaladdu ay sidan tahay, lama hubo waxa ka dhici kara furitaanka xadkaasi. Inkasta oo haatan la soo celiyay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana weli waxaa muuqata in weli uusan ahayn sidii hore, maadaama dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay inay iibgeysay shidaal ay sheegtay in uu ku jiro dhul ay ku doodeysa Kenya in ay leedahay, arrintaasi oo murankii ugu ballaadhnaa ee labada dal dhexmara dhalisay. Wararka aan ka helayna dalka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya oo labaduba ka wada hadlay ayaa sheegaya in heshiisyo badan oo horay u dhexmaray labada dowladood ay dowladda Kenya ka baxday, isla markaasina heshiisyadaasi ay sidaasi ku wada bureen. Heshiisyadan oo la sheegayo in ay ahaayeen kuwo tiro badan oo dhinacyo kala duwan ahaa ayay dowladda Kenya ka baxday, waxaana maanta soo baxaya in diyaaradihii ka iman jiray magaalada Muqdisho ee si toosa ugu soo degi jiray magaalada caasimada ee Nairobi loo leexiyey dhinaca magaalada Wajeer oo horaan ay ka degi jireen, ayna dhib fara badan kala kulmi jireen rakaabka ka imaada dhinaca Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2017 ayaa magaalada Nairobi waxaa ku heshiiyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii madaxweyne Farmaajo uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa xilligaasi ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, iyagoona ku heshiiyey sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, duulimaadka, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, socdaalka iyo caafimaadka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee heshiisyadaasi laga xusi karo ayaa waxaa ka mid ah in muddo 2 toddobaad gudahood ay bilowdeen duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, ahna Muqdisho to Nairobi, iyada oo halkaasi lagu joojiyey diyaaradihii ka imanayay Soomaaliya ee soo mari jiray magaalada Wajeer, isla markaana si toosa uga soo degayay magaalada caasimada Kenya ee Nairobi. Shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida ayaa sheegay in maanta ay dib u bilaabeen diyaaradaha ka taga Soomaaliya in ay ku sii hakadaan garoonka magaalada Wajeer ka hor inta aanay ka soo degin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Diyaaradaha ka tagaya Muqdisho ayaa toosa uga soo degayay labadii sano ee lasoo dhaafay garoonka Jomo Kenyatta kadib markii labada madaxweyne ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah sanadkii 2017. Arrintan oo aan la garanayn waxa sababay ayaa waxaa saxaafadda u xaqiijiyay urur ay ku mideysan yihiin shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya ka jira. Arrintaas way jirtaa, maanta ayay bilaabatay shalay galab waqti dambe ayaa lasoo gaarsiiyey hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, maantana Wajeer ayaa la marayaa. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya Xasan Xaashi. Xasan ayaa sidoo kale sheegay in warkan lasoo gaarsiiyey xalay waqti habeennimo ah, ayna ku khasban yihiin in ay u hoggaansamaan amarkaasi ka imaaday dalka Kenya. Dhammaan diyaaradaha rayidka ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in lagu amray arrinkan. Ma garan karno sababta ka dambeysa arrintan, dabcan waa mid dano ay ka leedahay dowladda Kenya, waa arrin ay ujeeddo ka dambeyso, ayuu intaasi si raaciyay. Saameynta ka dhalan karta arrintan ayay shirkadaha Soomaalidu ku sheegeen in shidaal waqti iyo dhaqaale badan uu kaga lumayo haddii diyaaradaha Soomaaliya ay maraan magaalada Wajeer, isla markaasina uu kharash badan ku kici doono. Hirgelinta duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho ayuu sheegay in dhib badan laga soo maray, oo ay ka mid tahay in la xaqiijiyey amniga garoonka Muqdisho. Waxyaabaha kale ee ay ku heshiiyeen labada dal markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo furo xuduudda labada waddan, arrinkaas oo ilaa iyo iminka aysan waxba ka hirgelin. Tusaale ahaan, magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya oo ay xad wadaagaan balad xaawo, ayaa dadka deegaanka oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in xuduudda ay weli xiran tahay, ayna kasii dartay markii magaalada Mandera laga aftuubay dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba oo ka howlgalayay isbitaalka guud ee magaalada Mandera.
rajadii laga qabay in dib loo furo xadka ayaa u muuqataa mid mugdi sii gelinaysa shacabka labada dhinac ee ay arrintaasi khusayso, ayaana isweydiinaya halkii uu ku dambeeyey heshiiskii madaxda labada waddan ay ugu gogol xaadhayeen in arrintaasi la hirgelin doono. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo loo yaqaano Cabaas, oo ah saxufi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa sidoo kale saxaafadda isaga oo u warramaya fikirkiisa ku aadan sababaha hortaagan in ugu dambeyn xadka la furo, ayaa waxa uu ku sheegay caqabadda ugu weyn ee aan suurta gelinayn in la furo xuduudda waa amni darrada. Dowladda Kenya mar walba waxay caqabad kala kulantaa dhibka uga imaada xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyada oo ay ku xiran yihiin waxyaabo fara badan, marka waa shay mustaxiila in lagu degdego oo iyada oo ciladaasi ay jirto xadkii labada waddan la isu furo, waayo waxaa iska muuqata in amni darrada ay kasii xumaan karto sidii hore, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay baahida loo qabo in dhinaca Soomaaliya laga helo gacan ka caawin karta furitaanka iyo weliba amniga. Hawshu waxay sahlanaan lahayd haddii dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidan xoog leh oo ammaanka ka xaqiijiya dhinaca Soomaaliya si looga warqabo cidda soo gudbaysa xadka labada waddan. Laakiin mar haddii xaaladdu ay sidan tahay, lama hubo waxa ka dhici kara furitaanka xadkaasi. Inkasta oo haatan la soo celiyay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana weli waxaa muuqata in weli uusan ahayn sidii hore, maadaama dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay inay iib geysay shidaal ay sheegtay in uu ku jiro dhul ay ku doodeysa Kenya, in ay leedahay arrintaasi oo murankii ugu ballaadhnaa ee labada dal dhexmara dhalisay.